جمهوريادا غالبيدكا اي فلوريدا او سي رسميو لوغو يقانا غوبلكا فلوريدا وحي هي جمهوريات كوبان او له تاريخ بلادن اسلاماركانا حدا كو تالا دالكا مرايكانكا فلوريدا وحا كلا دخله ودما بدن او اي كميديهين انجليزكا فرانسيسكا يو اسبانيشكا وانا انتي ودخايسه 1682 الى 1804 xilligaasi oo gumaysanayay isbaanishku ayay heeyada iska dul qaadeen Florida waxa deganaan jiray dad caabuda sheydaanka sidoo kale aad u yaqaanay sixirka 1810kii markii ay xorowday jamhuuriyadda galbeedka ee Florida waxay yeesheen madaxweyne lagu magacaabo Flower isla waqtigaasina waxay u baahdeen inay yeeshaan calan u gaar ah calanka jamhuuriyadda cusub oo calankan aad arkaysaan dhexda ay kaga taalo xidigta cadii midabkiisu uu eegayay cirka ayaa waxa sameeyay gabar lagu magacaabay jiray Melissa Johnson oo sheydaanka caabudi jeetay ahayna sixiroolad waxana qabi jiray Majori Sack Johnson oo ahaa taliya fardoolayda hadaba calankani ay sameeyay ayaa jiray in ka badan 2 bilood iyo ban intii lagu jiray sanadkii 1810kii wuxuu ka dulbabanaayay gobolka madaxa banaan ee galbeedka Florida laga bilaabo September 23kii ilaa December 6kii 1810kii haddana waa qayb ka mid ah Louisiana waqtigaasi uu ku soo duulay Mareykanku kadibna waxay noqotay qayb ka mid ah bariga Louisiana Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isla calankan yeelatay 2 Oktoobar 1904 mana jiray wax farqi ah oo ay ku kala duwan yihiin labadani calan marka la isbarbardhigo عبد النجيب حسن يوسف تلفيشك صهن هرقيسه